لا يزال الخير حيا لا يزال إن في الدنيا سلاما وظلال أخبر الأيام أنا في وصال قم بنا وانظر لآيات الجمال قم بنا وانظر لآيات الجمال وصال قم بنا وانظر لآيات الجمال قم بنا وانظر لآيات الجمال كن كما غيث على الأفياء ماطر صوته يروي قلوبا وخواطر نفعه عما البوادي والحواضر قم بنا يسوع على شيء هذا كورا شيء عجائب بدنه صومالي ذات كان صومالي ذا ان نبا الهي سيبو ابو ريه soomaalidu ay qaar dhahan jareer qaar ay dhahan reer baare reer wabiga inta badan u badan ree magaalka ah ayaa nin ka midaba guursaday gabad wuxuu ku yidhi waxaan ahay jamaikan baan ahay bili jamaikan gabadhi waxay tidhi caadiba ma tihid waa isku dhacaysa reerka la oraarda waxay tidhi waxaan helay nin jamaikan oo isku dhacaya reerka waxay dhaheen khatar wey ninka haddaba noo keentay waa saasu abbaar markii la isqabay ayuu maalin ninka af soomaali ku hadlay wuxuu leeyahay balsaaka mal canjeero noo dirto canjeero gabadhii dhegahay madaxay gacmaha qabsa waxay tiri waxa soomaalida ma ku hadashaa markaasuu yidhi haa soomaali baana gabadhii waxay gacmaha ku haysantay iska dhigtay oy si degdega dharka ku xiratay ay kabihii qaatay waalidkeed u tagtay tiri ninkaa laga furna maxaa dhacay ninkan aan qaba reer baare wey ninkan aan qaba jareer wey anaguma jareer baan isguursanaa ninkii gabadha dhaloo bur wataa yimi iifur gabadheeda wariyaa waad isirtay su-aasha dadka weydiina waxaa weye oo shalay markuu ahaa jamaikaanba wuu qabay oo waaka jamaikaankan iyo dadka maxaa la yidhaha ninkan aad adigu leedahay kanaada ka qurux badane oo kanaada ka aad ka taqaanaaye oo kanaad af soomaal ku sii hadlaye oo meeshuu degay iyo dadkiisa aad garanaysaaye maxaa xaaraan ka dhigay kanna xalaal ka dhigay.